shirka kamaysla ee golaha wasiirada dowladda koonfur galbeed Soomaaliya oo geekalan ka hadalay arrimaha doorashooyinka koonfur galbeed Soomaaliya iyo amniga guud ee deegaanada koonfur galbeed. Waliba shir guddoomiye ayay ku simaac madaxweynaha dowladda koonfur galbeed ee wasiirka amniga koonfur galbeed mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay. Marka shirka dhammaaday, waliba warbaahinta la hadalay wasiirka faafinta dowladda koonfur galbeed Ugaasaasan Cabdi Maxamed isoo faahfaahin ka bi walyaabo ilanka hadalay shirka. amnigana na garab sugan hayba ammaanka oo hamin u geerati cunsurun sidii ammaanka dadsu isugu fadeen gaar ahaanna xilligan shan guurka ahoo doorashada la ka jara ni waa dhabaatee iyo ka dheena magaalada Baydhabo doorashada nani haata doorasho nabad ah qur'aan waana xalaale xeer koonfur galbeed Soomaaliyana mustaqbalka iyo ka hiigsado doonaa dowladnimada tamna geerka haysta toogu fayna weli waajib ku saaran yahay lawngalba oo magaalada ka nool inay waxa la wadaagaan hay-adaha amniga waxyaabaha iyo aragaa inay ammaanka magaalada dhibaato ka sheenayaan saas haato kuna shakhsiyaadka iyo in dareema inay amni xumo magaalada amaha kordhiyaan la leeyay iyo ilgaaray ugaaldadaan lamwalbalo ku shaki lamwalbalan araga inay isoo reer Baydh oo ahayna magaalada ka cusub inta doorashada dareerta hay-adaha ammaanka walila ku codsaday inay ilgaaray iyo ugaaldadaan shacabkana sida horna aan sheegnay in iyo dowladda iyona ta hay-adaha ammaanka ay la shaqeeyaan amniga waliba dowladda shareediyaha shacabka dantanka jarta ganacsatada dantanka jarta dhalinyarada walbaradaasoo dantanka jarta ahaan xarumo horumarinta lagu dantanka jarta ammaankaas hadmalkoo leh aan milihii dowladda leh malaclana dhammaantaanoo goosin un ammaankaas ilaaliifani intii doorashada ku diyaasoo ku dhammaadaas ilaahay idin sheegay magaalada Baydhabo siisan ogdiinba afartii sano la hadhaafay magaalo amni shee mudahaanba reer Soomaalido wada tilmaamayaan waana la hanhiisay ee hayti magaalada Baydhabo janaay afartii sano la hanmoodi meel usmaraha reer Baydhabo tilmaamo koran meel shalay dhaqaalaha magaalada Nuruugi meel shalay horumarka magaalada Nuruugi meel dowladnimadaana Nuruugi laan walba isloogi afar sano koros in hayn lakiin la doorada ilaahay naxariis fadalku madaxweynaha kuma la doono laakiin reer koonfur galbeed Soomaaliya walaal uu geedka galanta ka haysano oo yar oo ballawka ah dowladnimada ay sidoo galantaan inta badan November 2007-dii madaxweynaha dalkanka doorada 2022-kii uu nagu iska dhinnay dowladnimada arkan haddana la isku fayay inuu diirno yara jitaanata saas daradii guddahaanba dowladda wareeg ku codsadaas xubnaha golaha wasiirada dowladda koonfur galbeed iyo toddobaadkii buu maarin isku kooyaan kulan iyo kishal dabqaada ayaa Shukri Maxamed Cabdi, KGS TV, magaalada Baydhabo, Janaayo.